shilkan gaari ayaa ka dhacay duleedka magaalada Umdurmaan ee caasimadda dalka Suudaan ka oo sababay dhimashada 13 ruux Soomaali tahriibayaal ah iyo dhaawaca hal gabar iyadoo dhaawaca gabadhaasina lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee Umdurmaan u qaybsamaha dhanka warfaafinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan mudane Fiidow Maxamuud Fiidow ayaa TV-ga qaranka la hadlay isagoo ku sugan isbitaalkaasi waxa uuna sheegay inay gaarayaan tirada guud ee Soomaalida ku dhimatay shilkaasi gaariga ahi tiradooda guud inay tahay 13 ruux iyadoo ay jiraan laba kale oo u dhalatay dalka Suudaan oo iyagana kamid ah dadkii ku dhintay isagoo arrimahaasi TV-ga u sharaxayna waxa uu yiri waxa dadka maanta meesha ku dhintay dhimashada ilaa hadda isbitaalka ku jira waa badan yihiin waxa kamid ah ilaa hadda hadalnay oo magacyada loo aqoonsaday todoba kamid ah oo kamid yihiin Aadan Yuusuf Maxamed iyo Adna Yuusuf Maxamed oo walaalaha iyo Xamdi Xasan iyo ayaanle Farxaan iyo Faadumo Xasan Shire oo idin dhaawac sidoo kale dadka kale wali aqoontooda waa la yahay laakiin magacyadooda jeebkooda qaar kale kamid aan ka helnay dhamaantood waxa ahayn dad Soomaaliya oo wadadan ku dhintay wadada ku dhaawacmay waxaana safaaraddu ku jirtaa in Britooy wixii ka dambeeyay sidii loo aasi lahaa qaabkaasi loo fuday lahaa inay mar walba ka shaqeyso waxa socdo baaritaano lagu ogaanayo in lagu aqoonsado meedadka dadkaasi Soomaalida ee tahriibayaasha walow ay jiraan 7 kamid ah meedadkaasi in la aqoonsaday laguna wado ilaa aaso taasoo ay iska kaashanayaan waa aasitaankooda ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan safaaradda Soomaaliyeed iyo ururweynaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo ay ku mideysan yihiin dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan darkaysan waa qaybta meedadka lagu ilaaliyo ee isbitaalka Umdurmaan oo kamid ah isbitaalka ay ku jiraan 13 tahriib ee Soomaalida ah mana aan markii ugu horeysay dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo caasimadda saddex geesoodka ee Khartoum ee Suudaan iyadoo la xasuusto tiro inta leeg oo tahriibayaal Soomaali ah ay dhinteen sanadii 2008 Abbas Maxamed Nuur SNTV caasimadda saddex geesoodka ee Khartoum Suudaan